saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa hawlgallo militari waxa ay ka wadeen gobollada galgaduud hiiraan iyo shabeellada dhexe si ay dib ula wareegaan deegaanada weli ku jira gacanta al-shabaab howlgalladan ayaa waxay yimaadeen kadib markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay bishii agost duulaan ballaaran oo lagu qaadaya al-shabaab oo in badan dagaallo kula jiray dowladda iyo ciidanka midooda afrika koox wariyaal ah oo ka socda b b c da ayaa warbixin ka diyaariyey howlgalka iyagoo jiidda hore u raacay ciidanka danaba oo maraykanku uu tababaray waxayna tageen deegaano bartamaha soomaaliya ku yaalla iyadoo ay soo arkeen xaaladda dhulka taala iyo sida ay u socdaan hawlgallada meelaha ay tageen wariyyaasha b b c da waxaa ka mid ah deegaanka bukure oo hoos taga degmada maxaas ee bariga gobolka hiiraan halkaasi oo dagaalo culus ay ka dhaceen kuwaasi oo ciidanka ay goobo muhiima kula wareegeen andrew harding oo hogaaminayay kooxda wariyeyaasha b b c da ee furmaha tegey ayaa waxa uu sheegay in guutada kumaandooska e, danab ah ay door udub dhexaad ah ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka al-shabaab kaasi oo sababay in lagu qabsado in ka badan konton deegaan iyo tuulooyin ku yaalla bartamaha soomaaliya wuxuu intaasi ku daray andrew harding in guushan la gaaray ay dhalisay rajo wanaagsan oo dalka oo dhan ah xitaa iyada oo malaayiin qof ay la daaladhacayaan abaaro ba-an laga saari karo al-shabaab tani waa rajada ugu badan ee aan dareemo muddo sannado ah ma jirto wax joojin kara howlgalladan sababtoo ah waxaan dhedhaminay guullo aan ka gaarnay al-shabaab waxaan aragnay in laga adkaan karo al-shabaab ugu dambeyn shacabka soomaaliyeed hurdada way ka soo kaceen ayuu yidhi maalik cabdalla oo ka mid ah baarlamanka oo ku sugnaa gobolka hiiraan oo inta badan uu dagaalku ka dhacayay howlgalka socda ayaa askarta waxaa horkacaya xildhibaano madax kala duwan oo heer gobol iyo heer federaal isugu jira kuwaasoo dhiirigelin u noqday ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya al-shabaab dadku waxay ka daaleen dhibaatada al-shabaab dowladdu waxa ay hadda haysataa fursad ay dalka uga saari karto al-shabaab ayuu yidhi wariye hore xildhibaan maxamed ibraahim macalimo oo muddo toddobaadyo ah ku sugnaa furimaha gobolka hiiraan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheikha ayaa sheegtay in ay guule ka gaartay dagaalka socda waxaana madaxweynaha uu ka dhawaajiyey dhowaan xilli uu khudbad ka jeedinayay baarlamanka inaysan jiri doonin dib u soo laabasho istaraatiijiyaddan waa mid shaqaysay maadaama uu hadda xogan yahay kacdoonka ka dhanka al-shabaab siyaasiyiintu kuma dhacaan inay hor joogsadaan qorshaha dowladda ayuu yidhi xasan macalin oo ah la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka ciidanka danaba ayaa la filayaa in bilaha soo socda tiro ahaan la gaarsiiyo in ka badan saddex kun oo askari iyadoo uu maraykanka siin doono dhaqaalo iyo kaalmo militari oo dheeraad ah maraykanka ayaa kadib doorashadii madaxweyne xasan sheekh dib ugu soo celiyey soomaaliya howlgalladii militari iyagoo bilaabay howlgalladii militari oo ay ku jiraan دو قيمها اركا او قيم كقادن هيا هولغلك عيدن كدولا اي دينعه دولكه كودان المنتخب الاسباني بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستين هذه جول هذه اختيرة وهذه جول دييغو دييغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال alani wa istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubeda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani ba isu diyaarinaya waa lalaaga fursadakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha lee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eberlaba samtel caalami